عبد الرحمن عبد الشكور ما كم مقلي جرتي ساميليدا سياسة ساميليدا حنتا نذنها يا مانتا أنا قصر كسي على هذا قصر ليس وجي أكشن قصر أو كتير هذا كوسو في ريبه وقصر لفتي آموس هقصلين هديك اللي جيسو Oh my god أنا بيعبه إشكرت السلام عليكم مقعي هو يوتيوبر رزاقة سحن كضون والله أنا بقص لا والله أنا صاحب وجهي يجيدي هديك الملا فريس أرد وجهي يجيدي وجهي بقص الله بسم الله السلام عليكم مقعي هو يوتيوبر رزاقة سحن كضون أوكي أنا مساعد كضيعة السلام عليكم مقعيgu waa youtuber arsaaqad sixun ku doon waa magaca aan dambiyada ku kasbado oo aan qiyaamaha la tagi doono adinkuna magaca doqonnimada aad igu daawataan waxaan jeclaan lahaa inaad commentiska igu reebtaan si aan aakhiro isugu marag furno xumaanta aan ku saaxiibnay youtuber leeyo igu soo tufi doonaan halka aad iga daawanaysidna waa channelkeeni doqonhaye haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatidna waxaad joogtaa xarun aad u wanaagsan oo maaweelisa doqon fara badan adna waad ku soo biiri kartaa doqonteena oo aan aadka u jecelnahay oo maalin walba na daawata si aan waqtigooda u khasaarino adigana waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelkana aad furatid comment aan lacag ka sameynana aad noo soo qortid sidoo kalena si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee na daawada marka aan soo gudbinayno dambiyada dusheena saaran si aad noola qaybsatid aakhiro seega aamus ha qoslin brother aamus no iyo xanta aan waqtiga faraha badan la gelino si aan doqonnimadaada uga faa'iideysano oo aad noogu lumisid waqtigaaga aad nacday oo aad la'dahay meel aad geysid si aan annaga lacag uga samayno channelkana like saar waayo wayna dhiirigelinaysaa oo waxaan ku dhiiran doonaa dembiyada qaar oo aan maanta qof aakhiro doon ahi aanan ku dhiiran karin kafeygaaga iyo shaahagana soo qaado caqligaaga fooranaya amaahi si aan kuu dambaajiyo mahadsanid haddaba maanta waxaan idin hayaa xantii aad ugu jeclaydeen inaad dhegaysataan ilaan waxaad ka heshaan xanta iyo iska laalaadista iyo maxaa la yiridiye marka aad xanta sugaysaanna waan idin ogahay dulqaadka idinku yar waxaad leedihiin horay u gal xanta freshka ah iyo isku akhriseega ku dhaqso anna waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda channelka u subscribe gareystay kaliya inay wax badan ka bartaan sida waxay ka baran lahayn wax badan bay ka baranayaan meeshu anagu ma diin baan ku dhignaa mise ma taqaanaa science baan ku baranaa science baan baranaa anaga dadka halkan science baan ku baranaa meesha dadkan ku xamana iyagaana soo xaadiray waxaan leeyahay ma taqaanaa subscribe garayso ayaad leedahay way iska subscribe garaynayaan ma fiirinayaan waxa aad soo gudbin jirtay ma fiirinayaan waxa ma taqaanaa oo profile-kaaga ma fiirinayaan clipyadaada hore ma fiirinayaan way iska subscribe garaysanayaan maasha Allah Soomaalidu waa dad wanaagsan wallahi war waxba aanan hadal idinku daalinine ku soo dhawaada beenteena iyo propagandadeena iyo barnaamijkeennii la magac baxay xanta maanta maxaa la yiri iyo yaa iska laalaada soo dhawaada asxaabteeda doqonta u badanay maanta waxaan ka hadlaynaa hebel doqon oo aad taqaanaan waa taqaanaan halkaas sheekada laga bilaabo waqti youtuberlada halkaas ka bilaabaan ninkii nacaska haban sheekadiisa idin hayay soo ururay guleed moogta soo dhawaada asxaabteeda doqonta u badanay maanta waxaan ka hadlaynaa hebel doqon oo kamid ah asxaabta youtuberka uga shaqeysata iyo maxaa la yirida annagana isagaan xamanaynaa ilaan annaga haddaan youtuber leenahay annaga sidii geed macsharka isku wareegaynaa idinkuna waad ka heshaan howlahaasi oo waan idin ognahay sida aan lacagta uga samayn karno caqligiina foorara ilaan dhowr sano ayaadna daawataane maxaad naga faa'iidaanood naga barateen xoolayahay soo dhawaada ups waan iska shafayaaba waxay tahay bismillah war wax badan baad naga faa'iideysaan xantan aad waqtigiina gelinaysaan ayaad wax badan ka faa'iideysaan si aad u dano seegtaan aan bilaabano xanteena sida aan xantii horay idinkugu soo gudbiyeyba ninkii hebel doqon ahaa de waad garanaysaan de ilaan meesha waa dugsi baad ka dhigataan casharkii hore meeshuu noo joogay aniga mar hore ayaan idin sheegay inuu yahay waa nacas waa dabaal waa dhaadhaan habriirtiisa ii sheegtay 93gii habriirtiisa waxaan isku jirnay kam isagana wuu yaraa markaas laakiin waxay ii sheegtay inuu yara xanuunsan yahay yara dhaadhaan yahay hadda wuu weynay idinka ma garanaysaan anaa si fiican u yaqaan tan kale waa laangaab aniga laandheer baan ahay isaguna waa laangaab tan kale waa tuug hadda ka hor sodohdeeda gabadha aan qabo hooyadeed fargal maryaasha ay lahaan jirtay maryaasha waxa la yiraahdaa fargalka faraha la gashto markii la saroosayo ayuu ka xaday waa qiso dhaba sheekadaas waan idin huba waa qaacin
tan kale waxaa la soo sheegay anigu ma hubo laakiin waa la ii sheegay naagtiisana iyadaa noo sheegi doonta laakiin anaga ma naqaano qadar khaniisma marka waa naag waa nin iyo naag isku jiro waa nimonaagees waay ya nimonaagees waay nin iyo naag isku jiro waay anigu ila xifaaltamaa mar walbo imana gaaro waad ogtihiin asxaabteeda doqonta ahay inaan maalin walbo idin soo gudbiyo xan aad jeceshihiin laakiin isaga beentiisa marmar bay run u eg tahay laakiin aniga tayda wax badan ayaad ka barataan waana idin madadaaliya maadaama aad waqtigeena igu khasaarinaysaan si aan cadaabta u wada galno waayo run haddii baasha lagu soo daro cadaab ma jiraysa ma fahamta adiga marka si aan cadaabta u wada galno waan idin madadaaliya idinkuna waqtigiinaad ii soo hurtaan aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin waxaa intaasi ku sii dheer ninkan gabdhaha ayuu wax ka sheega mar walba gabdhuhu ka hadla mar walba laakiin aniga gabdhaha waxay ii saaran yihiin gabdhaha madaxay ii saaran yihiin oo weligay waxba kama sheego marka laga reebo kuwa heesa oo aan mararka qaarkood mataqaanaa aan idin tuso meele xasaasiya oo aynan arki karin ilaa nin cadaabta loogu yeerayo oo nacalida ku dhacday mooyaane sida anigoo kalea mooyaane ya qof kale ma arki karo waxyaabahan idin tusaayo marka sidaad ogtihiinba heesii hore aan reactionka ka bixiyey waxaan idin tusay oo keliya fanaanad heblaayo oo aad garanaysaan de oo aan xamihii hore xantii ugu dambeysay aan reactionka kusoo qaadanay aan kaga sheekaynay iyadoo mataqaana kubkeeda aad yara moodid swelling leg disease inuu ku dhacayo yara bararsanaa aad moodid oo aan idin tusay iyo kilkisheedii oo mataqaana xoogaa yar baruurta ku yara badneed iyo barideedii oo la moodayay inuu mid weyn tahay midna yar tahay unbaan idin yara tusay intaasna xan maaha iyo naasaheedo markay heesayso yara dhaqdhaqaaqayo intaas xan maaha waa intaad adduunka ugu jeceshihiin tan kale xantii isbuucii hore aan soo qaadanay oo aad ugu faraxdeen oo comments badanna aad ka samayseen oo dembigaasina ila qaybsateen oo aan idinkugu mahad celinayo kaalinta wanaagsan ee aad ka qaadanaysaan hayaanka jahanamo ee aan ku wada jirno waayo la-aantiina waxaan oo xan iyo xumaana anigaba ma sameeyeen laakiin adinka igu dhiirigeliya waayo waxaad tihiin canaasiir aanan iga naxaynin aad baan ugu mahadsantihiin naarwabagalaasa guudka ee hamaadnaydan aad wadaanna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya halkan ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan isbuuca dambena waxaa inoo soo gudbin doonaa insha allah hadduu ilaah insha allah laguma daro xumaan baa la isku ballansanaya insha allahna waa lagu daraya ma jirto isbuuca dambe waxaan idin soo gudbin doona oo aan ku tufi doonaa haddii aan waqti u helno kii aad ogeydeen oo xantiisa nuska noo maraysay bishii hore waad mahadsantihiin asxaabtayda xumaanta ku saaxiibnay aad iyo aad baan idin salaamayaa peace nabadgelyo nabadna ha heline balaayaha idinku dhacde maca salaame nagu kala wada meesha ilan youtuberleyda caloosha idinka habaaraan waayo cadaab baad u kordhinaysaan wax aad u kordhinaysaan ma jirto marka waxba idin ducin maaye habar allah idinku ridee nagu kala wada